السلام عليكم تعالى waxaan markaa waxa kugu dhacaysa inaad raadinaysid xog aad kooban muqaal yar inaad raadinaysaa laga yaabo oo aad rabtid YouTube kala degtid oo muqaalkaaga saaratid ama qof kale u dirtid laakiin markaa wax raadisid oo hadda dhahdid planet earth oo kala markaa dhahdid kowkabka ardhiga dhulka kala markaa raadi dhahdid muqaal ugu soo horay oo ku soo baxay waa muqaal dhaadheer hadda fiir kan ay sameysay BBC Earth ay sameysay oo kale waa 1 saac iyo 7 daqiiqo muqaalkan kala diin la dego waan dhawlaan garaysto oo aan meel kale u adeegsado way adag tahay bal xitaa internetka haysto inagu falnayn baad dhici kartaa haddaba maxaan samayn karaa waxaa jirta 3 tips and tricks tab iyo xeelad yar yar ayaa jira oo Google ama YouTube-kan wax ka raadinayno haddaan adeegsanno wixii noo soo koobay taasna waxaa loo yaqaanaa filter su'aal ahaan qaybta midig ee kore ee hadda fiirino waxaa ku qoran filter filter ma ku dhufano dhammaan shuruudaha waxa meeshan ku qoran dhan kulligood waa shuruudo waa sifaad muqaalka aan ku raadin karo su'aal ahaan waxaan niri muqaal dheer ma rabno waxaan leenahay muqaalkan duration aan ku xukumi karnaa yani daqiiqada uu socdo haddaan rabno inaan ku xukumo halkaan ka dooranayna haddaan rabno type-ka uu yahay ma video ba waxaan raadinayno ma channel ba ma playlist ba ma movie ba film ya soo ahaan muqaal ba raadinaysa laakiin oo qof magaciis oo waxa raadinaysa YouTube magaciis raadinaysa laakiin markasta aad qortid waxa ku soo baxay muqaal haddaba channel markaan dhahno wuxuu soo saaraya magacidaas channel wixii aad dhan soo saaraya marka hadda waxaan niri under 4 minutes ayaan oranayna under 4 minutes markaan dhahno muqaalo wuxuu noo soo saaray ku korayaan ay yihiin short kooban halkaana midka ugu dheer uu yahay 3 daqiiqo iyo 10 second 3 daqiiqo iyo 3 second iyo wax la mid ah xitaa plan aad ka hor u soo aragnay ee BBC Earth muqaalkeeda ku xigta waa 3 daqiiqo iyo 27 second iyo wax ka sii yar soo ma jeedin yani qaab kale ku sii raadin kara wax dhigi karnaa waa sii bedelayna waxaan dhahaynaa muqaalkan waa inuu noqdaa xog cusub oo degdeg ah yani su'aal ahaan oo kale maalmihii ugu dambeysay waa in la soo geliyo marka waxaan dhahaynaa su'aal xogtaan oo kale today maanta mid la soo geliyo ha noqoto yani ma rabo wax shalay wax ka soo horreeyay ma rabo today markaan dhaho planet earth wax quseeyay oo maanta la sameeyay haddii jiraan uu soo saaray hadda fiiri kan 17 daqiiqo ka hor la soo geliyay ka u koreeyo 33 daqiiqo ka hor muqaalkan ka duugan ka hor la soo geliyay kan 8 saac ka hor midka ku xiga 4 saac waana United Nations midkan hadda waxay ka hadlayaan waxa dhulka mataqaana iyo waxa lamidka yani cabaaqirada dhulka iyo champions waxa lamid fahmisa yani degdeg haddaan ku sii dhufano hadda filter dhahno waxa dhigi karnaa qaab kale u raadin karnaa yani waxa rabtaa muqaalka lagu daawashada badan yahay kale inuu yahay rating waxa dhahnaa rating fahmisa ama view count markaan dhahno muqaalkan wuxuu ka xisaabinayaa views markaan ku dhufano wuxuu noo soo saari doonaa wax planet earth quseeya oo maanta la soo geliyay ka lagu daawashada badnaa hadda muqaalkan 17 saac ka hor baa la soo geliyay 10 kun baa daawatay haddaan bedelno oo meeshii filterka ahayd aan today ka bedelno aan kansalno oo aan caad u sii dayno aan intaan haddana ku laabano aan dhahno this year dhiman caada isaga dhaafayna wuxuu noo soo saaray hees u bedel markaan oo la daawaday 527 milyan oo jeer laakiin waxaan rabnaa waxaan inuu noqdo hadda waa sii bedeli karnaa noociisa ma life baa rabtaa wax hadda socda ma jiraa muqaal hadda life ah oo YouTube ku jira oo aad quseeyo waa kan NASA noo soo baxday iyo kuwa la mid ah yani saas uma bedeli kartaa marka meeshaan ay ku qoran tahay filterka tartiib tartiib nooca aad rabtid ayaa ku sii bedeli kartaa haddaad rabtid muqaal dheerna waxaa ka dhiganaysa over 20 minutes markaan doorano 20 daqiiqo iyo wax ka sarreeya ma soo saarin sawt soo saar wax kale maahan muqaal la soo dhigay video ah oo 20 daqiiqo ka badan oo live ah oo lagu daawashada bay ma jiro marka hadaan live ka bedelno oo hadaan dhan HD iska dhahno ta kan kansalno caadi shuruudaha caadi ka saarno waa kan soo saaraya shuruudahaas ayaa ku xannibay marka waa kala saas ku raadin kartaa yani su'aalaha xog baan raadinaysa bishii la soo dhaafa la soo dhigay maanta la soo dhigay wax live way xog kasto aad raadinaysid sidaas ayaa ku heli kartaa kuna heli kartaa marka jaalayaal taasna waxa ay tahay tips and tricks yar oo YouTube ka marka ka baarisay YouTube markastaan maqnaa YouTube markaa ka baarisaan xogta raadinaysa si degdeg ah kuu keenaysa ka faa'iideyso una faa'iide. Asalaamu calaykum.